magalada muqdisho waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay xaaladda maamul ee Jubaland iyo sidii beelaha wada dega si siman ay uga wada qayb qaadan lahaayeen nidaamka maamul ee ka jira Jubaland madasha midnimada Jubaland oo muqdisho ku qabtay shir looga hadlayay midnimada iyo wada tashiga mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee Jubooyinka iyo gobolka Gedo ayaa si weyn waxa ay kaga hadashay muhiimadda ah in la helo isbeddel siyaasadeed oo ka hirgala gobolada Jubaland shirka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta madasha midnimada Jubaland odayaasha dhaqanka aqoonyahanno siyaasiyiin iyo marti sharaf kale ugu horeen kulanka waxaa ka hadlay Sheikh Maxamed Aadan gudoomiyaha madasha midnimada Jubaland waxay madashu ka shaqeynaysa tabashooyinka gaarka ah ee ay dhici karto kuwa wada dega iyo kuwa haybta hoose isla oo annaguba u horeyno inaan tabashooyinkooda si sama ah oo walaalnimo u kala xalisano oo aanan isu cuskanin ama aanan isla aadin cadow kale oo ugu horeeyaan dad shisheeya oo dowlado shisheeya waxyaabaha hadda gobolkan aan ka soo jeedno ee gobolka Gedo problemskiisa dabcan waxaa qayb ka gacmo fara badan baa ku jiro oo aan suurto gelinayn dadkii xataa wada dhashay wada joogay inay si nabad u wada noolaadaan waxaan sidoo kale nala habooneyn cid kasta oo runtii Soomaaliya gudaheeda aan ka raadinin xalka ee ka raadisa meel Soomaaliya ka shisheysa waxay kasta oo la kala tabayo gudaha Soomaaliya looga hadli karaa waa dalkeenni waa ummadeenni annaguna madal ahaan runtii waxaan qabnaa in gudaha Soomaaliya xal looga heli karo laguna heli karo cid maareed wax kasta oo kala tabno qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka aqoonyahanada iyo siyaasiyiinta oo ka hadlay goobta ayaa muujiyay sida ay uga go'an tahay in si isku mid ah loo wajaho kala qoqobka siyaasadeed ee ka jira Jubaland hadda waxa muwaafaqada ay tahay aniga saan qabo meeshaan hebel aan maqan iyo hebel aan maqan ma qabo waxaan qabaa meeshaan guddisada in laga magacaabo marjacan odayaalka loo soo celiyo waxaana dilay siyaasi danaysto maanuul barqbaraq loo meel aadaa wixii siyaasi oo saxan baa rabnaa anaga kuwa meelaha aadaa oo magaca shalay sada gatay ama sada ku dheelay hebel ma dhahayn hadda ma rabno anaga waxaan rabaa guddi fiican oo sada gogosha Jubaland wado sadana hoos ka aslaaxay sada intaan waa sada waa dhan yahay nin walba qoyskiis ha soxo inaa lagu daro jifo sadoo meeshaan ka maqan ma jirtaan qabaanay ha israato tacyo ha isasaado nin walba qoyskaadu wixii ka qaldan ha soxo guddigana waxaa la rabaa waa mahadsantiin gogoshiina wada sadow waxaa dantanadu ku jirtaa inaan midowno masiirkanagana dad geeya aan u dhiibanno ma jirac ay u soo noqdaan ay leenahay waxa weeye markii dowladdii annagoo reer baadiya dowladdii dhexa dhalatay waa ku wareerna siyaasadda iyo dhaqankii baa iska kaalna galay soomaalidii dhaqanka iyo guurtida lahayd way fariisiyeen guurti baa taladoodii fariisiyey siyaasiintiina maamulkii baa la yidhi qoro oo nooleey inay guurtanadu inta fariisatan noolayso maamul la sameeyo salka loo dhigo waa yeeli weyne ilaa iyo maalinkii waa sii burburi weyne inaan maanta kala tagno oon baaba'no oo gobolkanagii baaba'a isagoo barwaaqo ah oon maamul iyo talo weynaan maraynaa soomaalida Jubaland ha loo yeero gogosha ha loo dhigo reesida gobolkii ha loogu dhigo horey aan u socono hadduu nin wax laynahayo weligeed waa jira nin wax hagaajiyaa jiray waxaan qabaa waan hagaajin karnaa masaalixda iyo maslaxada reesida meel kastoo ay ku sugan yihiin dhaqaalihiina waan haynaa anigu waxaan leeyahay dhaqaalaha annaga aan bixinayno diyaar u ah raggii nagu hoggaamin lahaa goglahana dhigi lahaa gobol iyo deegaan iyo meel walstoo deganahay ha la sameeyo waxaan leeyahay Jubaland waa annaga ninka Jubaland joogo ama madaxweyne ku-xigeenka ama xildhibaanka ama wasiirka waa reesida kama maarano talada way nagala dhexaysaa ayadoo awalan sixitaanka laga bilaabo oo nimankiina aqoonyahanka ah waxaan codsanayaa in laga bedelo sistemka ay ku dhisan tahay Jubaland mid marxan u qalma ama sada u qalma maaha reeraha samaystay marka in lala lahaada oo Jubaland lala lahaada ha la isku daya waxaa kaloon rabaa inaan gada ka hadlo wax kasta oo dhinta oo bas allaamo ha u dhinteena ama ha dhinteena waxba ta ku dhinteena waxbaa ku noolaada waxaan isleeyahay gada inay dhimata oo ay sidaa u duunsanaato dad baa ku nool kalmadda hore
دتك الرئيس هذا من دبا كم قال إلهي حمديه سي شخصي أنا غفل بالله ربع إنه أور هذه سيد دتك عص أيوم يدوب لهاين هو ولا لوب لهاين سكوا عفين لهاين ده سكوا دوبان ونقول لهاين فرئيس هذا إنت أصلاً لا لما قلوب بنا كم مكان وحكرنا كم مكان مجرم قلوب البوجوني أرده وحيان من سنتهاي وحنجها ليسن لكن كونجها ليسن يهاي سياسة دينه ونجها ليسنته وحنو بعنا هذا سمير الأفر يسنه وحنجها ليسن أنا نهجاجنه أنصحنه مركزه وحيمان كرتو حجين أدنى حتى بيل ما أذي كرنبو وحن أذي كرن يتلاعب عن قاذي كرن منا ملحن مركو حنو بعنا سدان ما أنتوا وضع هذا الني إن أي جوشنا وفرناته أنت نجم قلنا إنه إماده هم هاي لوت الله لحد هذا بلوت في لوج ديار جروب لها ريرجو بلان إن لهرو ونسلله ونسحب إسحاب في أوغانده سياسي هذا يدق لي يهون يهبا يقبض يدق لي يربا إلى هنا كيس هاي هاي لوج ديار جروب أرين تعيا ذا زكريا أحمد موسى تي في قشبة الله مقدشو